Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan idin sharaxi doonaa filim ku salaysan sheeko dhab ah. Wiilkii ugu da'da yaraa ee ka qayb gala dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana lagu magacaabaa Soldier Boy ee ku soo biir kanaalkeena muuqaalkan Lexar. Waa ku mahadsantahay. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa Ruushka, halkaas oo qoys ka kooban hooyo iyo labadeeda wiil ay ku ciyaarayaan webiga agtiisa. Kan ugu yar waxaa lagu magacaabaa Sergey, ayaa u faanaya walaalkii iyo hooyadii in uu geedka dusha sare ka tagi karo. Si lama filaan ah, diyaarad dagaal oo Jarmalka ayaa dul maraysa. Hooyadii ayaana ku amartay carruurta inay duurka ku dhuntaan, balse wiilka 6 jirka ah ayaa ku adkaysanaya inuu wax cabsi uusan qabin. Wuxuuna fargan ku ridaa mid kamid ah diyaaradaha isagoo isticmaalaya xabad. Waxa yaab ku noqotay wuu taabtaa diyaaradiina way qaraxday. Markii uu dib u fiiriyay qoyskiisa uma muuqdaan. Sergey waxa uu ka toosayaa isagoo ku riyoonaya riyo cabsi leh. Hooyadii ayuu u yeerayaa waxaana garaacday albaabka qof. Wuxuuna moodaa inay tahay hooyadii, balse waa gabadh deriska ah ayaa soo gashay iyadoo argagaxsan. Waxayna u sheegtaa inuu badbaaday. Sidoo kale waxa ay u sheegtaa in la dilay hooyadii iyo walaalkii. Wiilka yar ma fahmin hadalkaas, wuxuuna rabaa inuu ku sugo guriga. Haweeneydii waxa ay u sheegtay in Jarmalku ay soo weerareen, loona baahan yahay inuu cararo. Markaas ayaa ciidamo u soo dhawaanayaan guriga. Haweeneydii waxa ay ka saartaa daaqada si uu u baxsado, balse iyadii ayaa isla markiiba la toogtaa. Wiilka 6 jirka ah hadda cidna uma harin. Markii uu ordayo waxa uu arkayaa xaafadiisii oo dab qabsaday, isagoo ku dhawaaqaya magaca hooyadii. Wuxuu ugu dambeyntii seexdaa kaynta. Subaxdii waxa uu cabayaa biyaha webiga. Ciidamada Jarmalka ayaa halkaas soo maraya. Waxa uu isku qarinayaa xididada geedka. Mas ayaa u soo dhawaada, balse isagu ma dhaqaaqin, mana ordin. Wuxuuna ka cabsanayaa askarta. Askartu way cunteynayaan iyagoo ka tagaya goobta. Kadib Sergey waxa uu cunayaa wixii ay ka tageen. Habeenkaas ayuu ku nafisayaa. 2 maalmood ma helin wax cunto ah. Wuxuuna bilaabayaa inuu soco waayo. Uuna liitaa waxa uu cunayaa miro. Qarax ayaana ka dhacaya gadaashiisa, isagoo ku dhacaya dhulka, balse ugu dambeyntii wuu miir beelaa. Markii uu hurdo, 2 askari ayaa arkaya. Saldhigga ciidanka Ruushka ayaana la soo qaadaya. Taliyahoodii ayaa u keenaya askarta. Wiilkan dhaawaca ah, wiilku waa uu isbaraya askarta. Askartuna way qoslayaan markii uu taliyaha ku salaamo gacanta. Waxayna siinayaan cunto iyo biyo. Xitaa taliyuhu waxa uu muujinayaa daryeel. Kalkaaliyaal caafimaad oo lagu magacaabo Katja ayaa dhaawaciisa daryeesha. Wiilku waxa uu ka codsanayaa inay taangiyo ku sawirto dhaawaciisa, isagoo sheegay in uu doonayo inuu askari noqdo. Askartii dhaawaca ahayd ayaa la sheekaysta, waxayna dareemayaan farxad. Sergey waxa uu ku faraxsan yahay pistoolada taliyaha iyo biladiisa, wuxuuna ku faanayaa inuu isagu askari yahay. Wuxuuna si dhaqso ah u bogsadaa. Katja waxa ay taliyaha kula talisaa in wiilkan uu la joogo, balse taliyuhu waxa uu doonayaa in la geeyo xanaanada agoonta. Sikadiisa askartu waxa ay jeclaadaan wiilkan, waxayna la qaataan waqti badan. Waxayna u keenayaan cunto iyo qalab oo ku ciyaaro iyo doobiraha. Ugu dambeyntii waxa ay taliyaha ku cadaadinayaan inuu la joogo. Taliyuhu wuu diidayaa, balse markii uu weerar dhacay oo gaari loo keenay in wiilku uu agoon loo qaado, ayuu wiilku oynayaa isagoo taliyaha u sheegaya inuu ka walwalsan yahay. Taliyaha ayaana qalbi jilcay. Waxa uuna ku dhawaaqayaa in wiilkan uu karso doono uuna yahay wiilkiisa. Habeenkaas waxa ay u raadinayaan dhar yar oo ciidan ah. Subaxdiina waa uu xirtay. Waxa uuna noqday askari. Markii uu ordayo waxa dhacaya weerarka cirka ah. Askartuna waxa ay geenayaan goob ammaan ah. Wiilku waxa uu go'aansadaa inuu biyo u qaado askarta dhaawaca ah. Mid indhaha dhaawac ka ah ayaa ka codsanaya in warqad qoyskiisa ay soo direen uu akhriyo. Sergey ma yaqaan sida wax loo akhriyo, balse waxa uu samaysanayaa sheekooyin qosol leh oo askarta farxad gelinaya. Taliyaha iyo Katja waxa ay yeeshaan xiriir qarsoodi ah. Sergey waxa uu isugu magacaabayaa in uu yahay ordarka ciidankan, wuxuuna baranayaa salaanta isagoo shalan sharaf u saaraya askartii dhimatay. Maalin kale waxa uu qabanayaa hawl rasmi ah isagoo waraaqadaha u qaybinaya askarta. Markii uu meel u dhow ciidanka oo ku ciyaarayo, waxa uu arkayaa lug ka muuqato qashin dhexdiisa. Wuxuuna ku wargelinayaa askarta. Waxayna qabtaan 2 basaas oo Jarmal ah. Wiilka waa lagu amaanayaa shaqadaas. Habeenkii taliyaha ayaa tusaya warqadaha sharciga ah ee korsashada isaga. Hadda waxa uu noqonayaa aabaha sharciga ah ee Sergey. Sergey waxa uu isku dayayaa inuu taliyaha ku dhiiriyo inuu guursado Katja, balse waxa ay si qaldan u maleynayaan inay jeceshahay nin kale. Weerar kale ayaa dhacaya. Wiilkan waxa uu ka caawinayaa rasaas keenida, laakiin waxa loo dirayaa markii uu arka xiriirka taleefanka oo go'ay. Askari dhaawaca ayuu caawinayaa si uu u hagaajiyo. Wuxuuna dib u soo celinayaa xiriirka askarta, waana la badbaadinayaa. Kadib taliyaha iyo Katja waxa ay ku kulmaan webiga. Wuxuuna ugu dambeyntii u qirtay inuu jecel yahay. Inta aysan jawaab bixin, amar kale ayaa soo dhacaya oo ah in saldhigga laga guuro. Safarkooda miina ayaa la qaraxday, waxayna dhaawacday taliyaha. Halka askari ay aad isugu dhawaayeen oo ku dhintay. Sergey aad buu u oynayaa. Waxayna ku sii socdaan saldhigga cusub, halkaas oo jarnaalka sare uu taliyaha ku amaanayo wiilka. Sergey waxa uu ballan qaadayaa inuu difaaci doono dalkiisa. Mar kale saldhiggoodii waa la weeraray. Taliyaha ayaana qashin ku dhagaya. Sergey waxa uu yeerayaa askarta kale oo badbaadisa. Wiilkiina gacmihiisa ayaa dhaawacmay isagoo u gurmanaya aabihii. Sergey hadda waxa uu noqdaa qayb muhiim ah oo ciidanka ah, mana jiro qoys uu haysto marka laga reebo askartan. Filimkina waxa uu ku dhamaanayaa in wiilku uu ka qayb galay dagaalkii Stalingrad, isla markaana uu la gaaray Poland. Waxaana ilaa hadda loo yaqaanaa askariga ugu da'da yaraa ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. Sheekadiisuna waxa ay caan ka noqotay dunida oo dhan. Halkaas ayuuna filimku ku dhamaaday. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Muuqaalka Lexar YouTube-kana subscribe soo dheh.